waxaad ku tusinaysaa qofka gacanta ku haya inaannu xataa xeerinahaynin ummadda dadka dayacan iyo dadka baahaysan iyo dadka xanuunsanaya oo imanaya xataa inuu garan waayay qofkan xanuunsanaya maskaxdiisu ma xamili kartay ka daah waxaad garanaysaa marka qofkan dhibta isaga uu ku hayo marka isagu dhibta uu isagu dadka markuu ogaado dhibta uu isaga ku hayo ayuu qofku dareemi karaa dhibta iyo bulshada kale waxa uu ku hayo ogaan karaa walaal yar waxaanu leenahay ilaahay dartii shayga iskaga daah oo maanta bisha barakeysan go'aan qaado faraha ka qaad ilaahay wax barakeysan oo kulu kugu bedelaya waana lagu duceynaya masaajidada kaalay waxteeda warwaan iska daayay farahan ka qaaday halay duceeyo ilaahay waxaan uga baranay oo inuu ognahay xaqiiqahan haddaad faraha ka qaadato inuu wax ka barakeysan oo ka khayr badan ilaahay kugu bedelayo subxaanaka allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk.